السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال وحان دين كسو دوين يا برمامش كيني ماموس ونين كسو قد بينا يو تيفيق السمسات حارين تيسا مغالدة لندن وحايدين سو قارسين دونا عانو أحكتون موسى عبد الله عاوة وحا هالكا نيقو مرتيا ويلفر ديان كسو ماموس برمامش كيني ماموس دلن يارادة كونو المغالدة لندن وكو غفر فرعون ودلن يارادة هير سومالي لان عاوة حنكا هالينا برمامش كيني حفلة دي 18 مي صدحي لواتن صناعية كسو ريكتي Soomaaliland markii la soo noqotay goonis ku taageeday ah waxaan doonayaa inaan dhalinyarada halkan balan wareysto shucuurtooda sida ay tahay iyo waxay dareensan yihiin iyo sida ay ugu dabaaldegeen dunida dacaladeeda iyo la nabma hadaan kaga bilaabo dhinacayga midig waxa fadhida Aniise Maxamed waxa ku sii xiga Aadan Cabdullaahi Awad dhinacayga waxa fadhiya Axmed Cabdi Aadan dhinaca kale waxa fadhiya Abwaan Keeni Qaranka وحوين وحمسة حسن حاشي وحندوني عاو إنا كقبل لعبو لنا عن بدح مديك أنيسة إنا كقبل لعبو أنيسة كورن حفلة دي 18 ماي إيا لندن ساوغة دبالدكتين أدن كل لندن بمتشوكتين رونتي بسم الله الرحمن الرحيم أدن كقبل لعبو يعني حفلة دي 18 وحيد حفلة دي عادو قيمة بدن وحيد حفلة ريال يعني حفلتي هذا الصوم مري سمالا سندي هورتي عن صورة كروتي أبو بين دوجو بلارنيت بهيد حفلة عادو نحسن بهيد ده كتير سمالا نقف أمرا ما يقفونه كم غنا رك حفلة عادي عاد سقو نحسن بهيد ما شاء الله فانا نكرا شعور هذا سهيد ما كادو شعور سهيد واحد شعور عادو لما بدين اعتراف كي السي سمالا غير سمالا بس أكر عادي رك ما شاء الله عاد بيسقو نحسن هيد وان dad ka reer Soomaaliland oo dhamina waxay moodayeen day fanaaniyihiin iyo day wasiirriyihiin iyo day dhalinyarayihiin iyo day islaamayihiin ba in Soomaaliland la yidhi ictaaf maanta waa qaadateen waa dad xadaran kartaa muwaadiniina waa dad dalkooda iyo dadkoodaba jecel waa dad isku duuban waa dad mar walba oo ay taagan tahay 18 May shucuurtooda iyo farxadooda soo barnaandhigaanaysa igu gudbi Aadan baan doonayaa isagana inaan weydiiyo Aadan sadu dabaaldegtay Leyland والله إن هذا أرو أذن هانك هذا يد أنت ما أنت هاك إلا فريدة أنس كورك ناس ما لين يتنطبق إن حفلة دي كان عادي مجاد لندن وحنا كم دي هن دلير تيارتا فلن تري هن وش خير نسي أو متقنا بلو لأن ما ودي دي سي أي متقنا دل كودا يدد كودا با ورقة بقولنا فرحة يدور وقة بني العك تاس يوم طلع رجابه فنتي شقف يعمل نقاوني دمان يدد كتر كودا شقيني إن هدي أنا أسوق دبو جود أهان wadamada caalamka oo dhan waxaan u maleynayaa wadan aan laga dabaaldegin ama tuur aan laga dabaaldegin adduunyada dacaladeeda inaanu jirin halkaas aad ku arkayso internetadii ilaa iyo website-dii aan maalin walba meel heblaaga daawo sawiradeedii daawo fiidiyadii iyo dabaaldegii wali ku jirna wali ka wali ku jirnaa oo ilaa hadda aad arkay caalamadooda sidaynaa waxaan ku leeyahay maasha Allah dabaaldeg aad buu badnaa caalamadooda ma taqaanay aad dal u ibsinay dadku qaali ku ahayn aadada waxaad ahayd dadkii voluntary ugu shaqeynayay xafladdii 18 May aniga iyo waxaan hubaal ku ahaa iyo dadku waan ogahay xamsaga sax waxa igu maqaala ilaa iyo jimcihii Friday-dii inaad taagnayd oo aanad saaxanay walaal horta waa run sababta ah إلا يا سدح العشاء كورياني يا حمسة وحنو قاد وشقين وحن كم دهن تدكي كغب قالي يا حفلتي إن مجال ده بريستول عالم كل جوس هاري هباق يمونا يسوق من قابيان ويجي قادو ما هنا قيو إن كدي وحنو كغب قالي حفلة دي هبين كي هل تهون تلاقو دي جاي يبتي كلا لوا دبا إن مال دي كحك تنا وحنو تقنا يعني حفلة دي يسوق من قابيان ور رضا لان يرتاح تصور جوق بني 18 مي فوتبول وأنا يوجد قاعمين كجسنا يقدر يرتيو أدرس وقتي دي مالتي كحكتنا ومالتي هاد أي تيمين أدرس بالدقيني مركب واحد أوران كرتا تدح عش أو كحكتا أو دبالدقة بارت صح يعني أنا هلا ما واضح لكن دبالدق بيان كمان عقد عندي بارت صح أن أنت هسنو حين تصي سائل أدر كهاج أدي أدرس عش هاد مواد ندبت هاي أدو قربها كوكوري هاد دنا أدنا تغنى إلا حد كه أيوة تو لما لين تحكوا لنا إنها مركب هنا يسكت دبنا دان دل كودا يدك كودا متغنى u istaagaan ay u horan dhigooda iyo maalkooda iyo wuxuu sii wadan kooda horumar lahayn marka aniga iyo xamse iyo abdi iyo aniga qudhaada iyo kartoon iyo kuwa kale ba dhamaan waxaan u taaganahay si aan laga soo qaanay wuxuu jil lahayn u dhiri gelin lahayn kama sha Allah alxamdulillah salaam noo saxda insha Allah waxaan ku soo noqonayaa waynu ka hadli doonaa ururka Somaliland Youth Network dhinacaygana ku soo laabto Axmed
ولكن بوك مغادري هاي احمد ادوك كيفتيوت كيفتي كنت محمد حنقا يا دكا سوق من قابي اورك ان هاي الحفلدا اورنتي هايان دد ادي اد هلجن غوتشرين مددر ان اورنتي شرر بدن غلاي ان سيدي اوبلالين تاسا كمد هايان رنتي ان دكا ايستي كنول خاصه ان ايام ان ويست لندن او يدونا ميد كهيد اي ان يدكي كلاله شقينيه فاره كمد هايد iyo guud ahaan dadkii ku shaqeynayay voluntary-ga ee ururada kala ah Soomaaliyeed iyo la shaqeynayay caawinaad runtii haa waayo hadii inayku aan waxan soo qaban qaabinay inagu soo maxsuubin anaga laftigeeg waxaad moodaa inaannu ka qayb galin xafladan marka wuxuu u galeen dadaal farabadan buu galeen runtii wadiga arkay la soo raan iyo jawaan baabade dadaalkoogii lagu keenay London waa run oo kamid haa waxaanu balaarman tan uga dareeyay iyo intii shacabeynaha reer Soomaaliland ee dumarku u badnaayeen dumarkii waliba volunteer ku shaqeynayay 12 ka saacadood waxa la hayaa aad baad mahadsantihiin ay in weydiiyo xamse walaalina soo daa shucurtaada bismillaahir rahmaanir rahiim runtii shucurtaydu aniga waa mid aan oran karo runtii aan sanadku waa 12 bilood aan runtii bishan may waa bil runtii marka ay bilato waxaad moodaayo kale aan bil runtii aniga farxad iigu bilata farxad ku ha waxa oran kara intii imika waa maalinkii 22aad bisha laga jira wali maan caroonba wali farxadii aan koowidi bisha may sida u dhalatay aan u sugeeyay aan san wa qayb qaadan lahaa xafladda 18 may ee ah maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay ahayd runtii inay farxadaas oo dhan i geliso oo runtii har iyo habeen aan runtii farxadda ku saxdo kuna soo tooso aan runtii oran karana aan maxaa ku dhaxdayay aan waa mid aniga khaasatan de aan oran karo dalkayga bishaas uu kaga leeyahay 12 bilood aan xaqiiqatan waa bil aad iyo aad xaqiiqo weyn marka hadaan u soo noqdo aan xafladii 18 May ee ka dhacday daafaha dunida ha ugu weynaada dalkeenii aan gaar ahaan hadaan idhaahdo tii London oo kale runtii aniga waxay ahayd mid aan idaahdo maalinkaas oo kale waa maalin aan ira runtii dadkaaga waa maalin kaliya oo shaqeeyso marka run laga hadlo waa maalin xasuus mudan aad iyo aad waayo aan waxaanu tagnay aan maxaan ku dhahdayay hoolkii lagu qabanay xaflada aan 19kii runtii 19kii aan halkaan istaagay waxay noqotay inaan koodi ka soo dhaqaaqno oo ay xafladu runtii dhamaatay waxa intaas runtii saacadaha inta leegna waxay ahayd mid aan marba marka dambeeyay farxadeedu ka badnayd oo dadkaagi oo calankeeni wataa ee caruurti yar yarayd oo calamadii maareeytay lagu sharaxay hooyoyinkii oo calamadii dhar ka soo dhigtay aabayaashii oo iskaafiya iyo ka soo dhigtay maxaan ku raahday meel kasto calankeena runtii uu qurux ka muujin kara lagu soo muujiyay aan runtii arkay oo runtii aan mid kale aan ugu mahadnaqay dhalinyarteena dadkeena waaweyn runtii aan waxa wasiirkeena arrimaha gudaha laga hayo deerana deerama hirdiin runtii malaha aan waxaan oran karaa qofna qofiga durug ma oran xaqeeyagana dadku cadceedii dhacaysay oo maalinka runtii aan aad u kululay waxay ahaayeen dadku markii hadana ku soo gaaraan aad moodaysay inuu qofku u maanta dhan har soo joogo oo moodaynba inuu qofkani cadceedintaas soo joogo haddii ka muuqato in janadi lagu falan qaado aan ma garanaysaa aan oran ma janadi lagu balan qaaday laakiin waxaan oranayaa yaacni farxadaha adduunyada kuwa ugu waaweyn waa farxad inuu ugu weyn in yarna waxaan halka runtii ka oran lahaa aan on runtii aniga oo afkayga iyo dadkii kulay ma garanaysaa aan meesha joogay ba aan leeyahay de kulay iyaguna way idaahdeen oo Facebook-yada iyo website-yada aan ku arkay inaan dadkeena runtii intii kuugi dheera ee ay joogeen hooyoyinkii caruurtii aabayaashi dhalinyartii lahaa rag iyo dumarba aan leeyahay waan ma garanaysaa in ka raali gelinayna inkastoo inada ahayd cududda dadkeena ku leeyihiin Ingiriiska gaar ahaan London aya hayde oo runtii aan cidna lagu saarin qalad gaar ah oo loo oranaynin maxaa sa loo sameyn way hadana waxa leenahay aan aad rool ha loo raali noqdo aan waana maalin aynu qaranimadeena muujineyne qof walba haday wax yar ka soo gaareen oo cadceed iyo wax lamidi aan dulqaad muuji aan farxadeena ka weyn wax kasto inaga dhacay wax qaladaadina may dhicin aan waxan kale halkan uga mahadnaqaya aan gudidi runtii soo qaban qaabisay oo ahayd inta badan gudida wadada ceeri gaaba u qaabilsan baan filaya UK oo maxaa ku dhahday isxil saartay inay sanadkan iyagu ku shaqeeyaan maxaa ku dhahday sidii u sii wadeen ay ahayd wadadii magaranaysa hawshay ka hayeen mid kamida oo runtii maalintan qarnimadana dadka u fududeeyay oo runtii hawshaasi galay
أو ما أنت عارضن كررنتي ده كو يلا بما عارضن كر لكن واحد دمان لا يه هدي جودي تاي هدي تهيدات كي and فلانتير كها عن رنتي كم ده هين دلير تعال كم فردي ده عارضن and دمان تنقول بينو قارني إن شاء الله تات هيدين نسوق هنا and فرحت بع ملك استلقى قعيدين دمان شعب وين هرير سمالان يرئي وين وحن لا يه ربي هاي نقص ما تات هيدا وكفر حد بدن رنتي مركز سمالان هبين هبين كم درت هل كاي شوكتا هابينك هابينك مطرت هاتين نقطة شعب كوسيديس كوابابوليو هاتين نقطة هرمك ميلكستانك غارينو ياتكين او يونيتي كمبرمكا بيكوسي سيكاي هاكاون اكسن يلان وحكا برينا ان خير هاكي مركزتي لاي ان هو مكرنس اي ان هو اهلاميا اوكي انيسا كوسون نقطه انا مدك فرده انيسا مركا لنا كنمانو ودكي نمكتب لغه نقطه هاكي سوى كيسي لغه بدكي مغالي كالنك بسيطر kawaran adigu aan kugu dayay adiga hargeysa hargeysa ka horada baldiga ka dhacay ciidanka quruxda badan ee gaartay ama kororta ka toona hadii gudda dhalinyaradiyo aniga dhalinyar seere mooday mooyay and hargeysa hadan ka bilaabo hargeysa iyo somaliland oo dhan sayd dhalta gobolada somaliland oo dhan illa digmo illa tuulo tuulooyinka ka darra hataa sida looga dabaaldegay dad wax moodayse maalmaha مسلمين تلبا عيدود بان لان مسلمين تلبا عيدود بان عيدنا وعيد سدحا وقلا عيد وقلا باي احاي سيدا عيدا يوروبا وطا يوروبا نلوشيد كاعدت هاي ود الكين اللي ود الكين واو عاد عاديو نفسيو وحو الدولي يوروبا تلو مالا استيل قبو ولي مالا قبو وكلا فقفق وطرينا يوحو البا حدنا ساسي تاي سوما مالنتا 18 مي مال كستا وقف سوما اللاني شوغو سافرو شاري عيد تي لندن نولند منو شفيل ودا يو كي ودا وانا رجني حتى يورب وانا رجني اسكندري فين وانا رجني مركا الحمد لله رب العالمين وحي ما انك شكن كره تي عندي غفر بيني ساكو معلنها الحمد لله رب العالمين وحي بس كود عبر بس رح يسرع عبر ويسرع ذي هر اول بس سويت ها وحن دوني مغالوين بحجر عصب وان هر لوجا دبل دقي شرين وكوسا كرداي آدم يجو قد آدم بدوني أنا تاكل ورستا أذن واحد شراء مقالوين عصوصب أو كونفورتا كويالا صومالي كويالا أو أن هرالوغة دبالدقي شرين سنة كان معانتا السادحي لاباتنا ايشرستي صومالي لان لوغة دبالدقي وينغو سوكر داي كاوران وقتا دبالدقي يدى مقالوين كعصوب صومالي لان لوغة دبالدقي سنة بس سنة كدن بايا وسيبة غالية دان وقتو قرباحة يدان وقتو دان قديس مقالوين كادا لوغة دبالدقي عابد وقت أد بحوها العليا إن حبليو. يكلم سنتين. كلمة. ها هو ما سنتين أد وما سنتين سدف يعني أد شعورتي إن هو هناك أد شعيشين تذكر مرينا تاجرتان أنا بروح ندرس العلم هاي سدا يسكت في عم بمال في عند جارسيو إن مجاريك كلا يقبل هذا كلا سومالي أنا عن لي هاي كنت هيدا كلمة إن دبالة جهارو دبالة جو قف قبل هذا كلا تروح تعان قبسي والواهم بليا والواهن ليا مكان راح كل أديات. يجينا حتى في مجالين كروكية لآسيا، يوروب تفوق، وإذا نأدي رسوب كواحد لهذا هي أفريقيا كله حتى في مجالين يجينا رسوب أرضية كل دبالة تيجي يعني، كحل محل سلاه هذا هي مود السبب إن 18 ماي إنه قن دون تبرد إن شاء الله دميت أدون كنا لوجد دبالة سبب وسعت أدون كنا بوا لوجد دبالة يعني ها أدون كنا عارف هذا قال يوم صار بس لوجد دبالة يعني إن شاء الله هون جينا اللي بدك عدو وما تقرأ حتى هذا الجواب ما تقرأ يا ميت أدو قبض بين وأدو في عن يرجعنا كل ما الجرب بدن أو الإنترنت كله حجرا يا كذا أو تليفون هل ما بده حسن تان أي تي بي اسمه دباد يعني لو الجارين أو مغتشو كنور ما هو كل ما إذا دباد ذيك بقال المغتشو تبي حياته يقولي هاد أنا بدو دو بحر ما نجارين لكن إن شاء الله هنرجعنا السنة كذا بين إحنا كمقابلين كمقابل دكتور شان بقال المغتشنا السيون سوسة بيتنا كل سبعة لنا بدن بكونور تحت الجودية كذا دباد ذيك على كذا حلو وسط كذا كأي يقول لي ما أنت دباد ذيك ها ان شاء الله يقولنا استاذ صوص على واحد الجنين مقال المغتشو سبعه لو قد بدي
horta farxad ka weyn ma jirto Soomaaliya iyo Soomaaliland waa dad walaal ah weeyaan walaba doon walaal ah walaal ah weeyaan waynu jecelnahay inagu mar walba wanaagooda waynu jecelnahay laakiin iyagu mar walba day wax mudaynay yaani ay noorin jireen waa jecel ay ino qaban weeyaan maaha xumaan maaha waa jecel ay ino qaban weeyaan laakiin maanta haddii calankeenii Soomaaliland oo koonfurti looga dabaaldegayno aragno Suudaan farxad ka weyn ma jirto runtii waa wax aad iyo aad aan uga mahad celinno la yiraahdo dee waxaan ku jiraa kulliiba qaabkii si looga dabaaldegayno dhammaan dowladda Soomaaliya 18 May insha Allah insha Allah waxa kala doonay aad inaan kugu celiyo ku weydiiyo waxa joogta in oqaal ka socota in koonfurta Soomaaliya joogta hargeysa ku sugan oo in badan muddo dheer joogtay waxay ku dhawaaqeen in ay Soomaaliland aqoonsadeen markay baarlamaanka Soomaaliyana ay motion hoggaan doonaan ay doonayaan in Soomaaliland ay u saxiixaan Soomaaliland saa lagu aqoonsado ka waran marka arka waa siyaasad laakiin hadana dhex galan la yiraahaan ku dheedeen siyaasad laga hadlayo fican tahay laakiin dhalinyar qodiyadan Muqdisho kiimi dhaqanka ah aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyo waad naasantihiin sidaas ku xilqaanteen aad Muqdisho ku timaadeen aad noo soo booqateen waxaan kala rajeynayaa in dhalinyar odayada kale sida Puntland sida magaalooyinka gobollada kale ee Soomaaliya iyagana odayaashoodu inay wanaag arkaan wanaag ku deedaan sababtoo ah diinteena ayaa ku nafaraysa in wanaaga la safaro wanaaga la isku taageero aan xumaanta la isku taageerin marka waxaan rajeynayaa in kulliba aad buu fiican yihiin waan u hambalyeynayaa odayada la taqaanay booshinka ay keeneen kulliba siyaasad ahaan hadaan gudubnana ee Soomaaliland kulli waxa fiican inay bulshada caalamka ah haddii noqoto Soomaaliya haddii noqoto wadada deriska haddii noqoto adduweynaha in la taqaanay Soomaalinimada la faafiyo oo la gaarsiiyo haddaba waxa loo baahan yahay qudheeda waxa jira dad oranaya sida ayaa lagseen yeelin sida ayaa la hadlan dadka ayaa la waxaan aanu aadin ahaan badana waxaan raacsanahay waxa doonayso yaa inaad sheegato ama Soomaaliland aad tiraahdo waxaan doonayaa dadka u geyso aad la taqaanay wixii aad iibiso dee waa dadka waxaan iibsanayaa waxaan iibinayaa dee cidna ka haysan mas'ala aad suuqi dasto oo dadka aad tusto marka inaan Soomaaliland nimanayda inaanu iibino sanaadkayga waxaan qabsanaan waxaan doonaa dadka inaan tusno la taqaanaa hor u socono ma doonaa marka aad iyo aad baan u mahadsantahay aadna aad baad aad u mahadsantahay axmed aad ugu maxay ku tahay ka waran ideada Soomaaliya looga dabaaldegay Soomaaliland iyo ogaashan tiri waan aqoonsanay Soomaaliland maanta ku sugan magaalada Hargeysa jooga horta kartoonay waxaad moodaa qofku markuu gurguuridka baranayo waxaa horumarkiisa ugu horeeya moogti wuxuu ku xigsiyaa waa tallaabsiga Soomaaliland runtii waxaa u muuqda waa maxaa u furmay maxaa indhooyin fara badan baa furmay taas waxaa ka keenay waa horumarka dalka ka taagan iyo shacabiga dalka ku noolay horumarka ay gaarsiinayaan runtii marka dadka koonfurta kulli Hargeysa kama maqno way joogan way imaadaan sax runtii way arkayaan Soomaaliland inay dad talaabsatay tahay way tagtay nin saaxiibnaa oo jiray qofku waa la kala tagay deesaa loo kala jagoon baa la kala tagaa markaas Soomaaliland waa tagtay dadkan koonfurta ee dabaaldegina runtii horta aad buu maasan yihiin waana dhiri waxay adeynaysaa inay dhiirigelintii farabadan mikay inay dhiirigelin farabadan noo muuqato Soomaaliland aad imika higsigeegi si weynaaday oo kor soo kacnay runtii ilaa jisaay ka sii horta wada dad wanaag ka taliyay quruxdeedana jecel anaguna quruxdeeda waan jecel lahay oo markastana horta anuu maxamed balaaran baan uga dirayaa waxaan leeyahay aad iyo aad dad maasantiin dhiirigelinta fiican ee noqsteen runtii inaan xagga ka sii wadiina waan rajeynayaa insha Allah odayaasha imid wadankana runtii horta adee markii imaadeen wadanka si fiican baa loo soo dhaweeyay soo dhaweyntii la soo dhaweeyay runtii de waxay aaminsanaayeen protokolle meesha waxay imaadeen waa inay hubiyaan indhaheeyaan runtii markay arkeen dad aan waxaaba ay ku mashquulsanayn walaa Soomaaliya walaa wax kale ku mashquulsanayn dantooda ku mashquulsan oo jecel in markasta dadin kasta dantiisa horumarkiis ka talnay taa qof kasta oo wanaagaagi horta wax la ka halay marka wax la timaado wax lagu daraya moqti runtii qofkii bilaadanka waxay ku habradaan way garan waayay runtii de qofkana inanka bedelina waxa walba waxaad moodaa dadka gudaha ku noolay in ay bedeleen dadka maskaxdooda odayaashii fikri ku jiray inay ka baxeen runtii iyaguna ay ku maadsan yihiin aad iyo aad bay ugu maadsan yihiin dadka reer Soomaaliland waxa la yahay Soomaaliland waa talaabsatay dhalinyarada cusub ee runtii anaka yeeshkaygana waxa la yahay waa waqtigiini war wadanka u kaca eega
runtii aan dadka soo carray soo tahriibaya wadanka yaa looga imanay war wadanka hal eego Soomaaliland waxa la qabtay marka habagan ciid xabad madax kaaga ma dhamaanaysaa waxa tan ba tahay marka naftada hafri ayaa la ciidada hooyo xaqta fariin xamse runtii aan waxa rabay in yar gabay ka tiriyo walaalnaa in yar baan jacalaa la runtii inaan sax aan waxan dhowr jeer maqlay konfur aan sideedaba marka jahal laga hadlayo hal dal ama hal shay ama ade adigu dhebo hal dal ayaa afar jahay yeesha aan marka dadka qaar leeyihiin konfur anu runtii arigaas inuu malaha meel qaldan ku dhacayaan aaminsanahay oo ah aan de konfur marka la dhaa waxa magnaanaysa saddexdi jahay kala la baaraya waa wax waliis ku yaalay ka dhigan tahay marka aan waxaan aaminsanahay tahayna oo dadku ma garanaysa in ay fahmaan haday reer Soomaaliland tahay cid kale tahayba wa Soomaaliya iyo Soomaaliland oo xataa ay ahayd lixdankii wixii ka horeeyay alaana maanta ay tahay waayo aan odayaashan ka yimiday Soomaaliya waxa ani igu maqaala adee inay yihiin de intoodii de boqolkiiba 90 ama 80 odayaal dhaqameedkii Soomaaliya magaranaysa dawladdaasi uu garwadeenka ka yahay aan magaranaysa madaxweynaha Xasan Sheekh and waa odayaal dhaqameedkiisi waliba waa kuwi soo doortay ee baarlamaanka maanta hadda fadhiye ee u jawaari magaranaysa gudoomiyaha ka yahay aan soo door marka horta halkaas aan qof walba ku baraarujinaya ama Soomaaliland rahaw ama reer Soomaaliya ahaw ama runtii de dalalka jaarka ama cid kasto de bil aadan oo Soomaali Soomaaliland taqaana ama ka hadlaysa in horta eriga ku baraarugaan hadaan soo noqdo sidaad u aragtaa aan degmooyinka Soomaaliya ku yaala ee Soomaaliland laga taageeray runtii aan Soomaaliland maanta waa heer aan ma garanaysa qofkii taageeri waaya de kullay tolo waxaan filaya Soomaaliland uma baahna aan maanta Soomaaliland way dhaqaaqday waxbay qabsatay 23 sano jirsatay qofku haduu 20 gaaro wax ma garanaysa adduunyada waxba looma boqo ilaahay mooyaan ma garanaysa ha marka waxa weeyaan aan runtii inay taageeraan horta anaga hadaan reer Soomaaliland nahay waan ku faraxsanahay way waxaanu dareemayna in dadkaasi xaqaaq iyo dhabti runtii garteen xataa dadka qaar kood baad dadka taageeraya qaar kood ee ma garanaysa waa dad runtii dareensan ee Soomaaliland in ay tahay dal gaara oo runtii gartay xaqaaq oo ay de odayaashoodii deeqirayaan maanta aan waxay ahaayeen baa igu maqaal ahayd 46 intii hargeysa ka soo degtay misal 46 meelahaasi adi konton ka baxay taday gaaran de waa dad runtii badan oo intaas oo leh boqorlo oo suldaanle oo malaaqle oo magaranaysa de isku jirta dhaqankii reer Soomaaliya oo dhan de maanta haday odayaashoodii ay qirayaan inay Soomaaliland ay aqoonsadeen oo ay iyaguna de Ilaahay uu tusay xaq dhabta ee Soomaaliland yala waa dadka qaar baa aaminsana aan afartan siyaasi uun baa dadka cunaha haystay dadku Soomaaliya iyo magaranaysa Soomaaliland oo mid ah ayay rabaan aan runtii waxaan aaminsanahay anaga runtii xukuna siyaasigeega aan Soomaaliland waa sida maanta wadamada caalamka ee one mat ee magaranaysa food weeyaan siyaasiga maanta danta Soomaaliland ka soo horjeesadaana runtii waxaan filayaa Hargeysa waxba uma yaalan iyo Soomaaliland oo dhanba saadaraadeed madaxdayada aan waan ku kalsoonahay waxaan u dooranay meesha u dhiganayna waa kulli kalsooni aan ku qabno laakiin se madaxda shacabka maanta ay wax ka dhageysanayaan waxa leedahay shicibka arintan ay ka soo goodo dadka go'aansaday waxa weydaa saarta naxam anu maalinka Hargeysa waan joogay dhowr 90kii magaranaysa la qaadayay dhowr 90kii aan oranay magaranaysa la qaadayay maxaan ku raahdaa foodka la qaadayay Soomaaliya inteedii kale ee magaranaysa hadee aynu ku jirinay inuu isku ahayn Somali Republic miyaynu ka go'naa mise waynu ku jirnaa
runtii hargeysaan maalkaa wanu taagnaa dee waxaa ku codeeyey runtii dee cod aan adduunka ka dhicin ma dhacdo wax la doorto boqolkiiba sagaashan iyo sagaal ma dhacdo runtii ma garanaysaa waxa weeye 97% ayaa dadka shacabka reer somaliland ay ugu codeeyeen soomaaliya iyo somaliland ayaynu kala ahaanaynaa wax isku keen jiraya ma jirto haynaga ahaato intii aan isku jirnay dhib iyo dheef wixii naga soo gaadhayba maanta runtii dee aan somaliland alxamdulillah meesha ay taagantahay rabbi ogyahay markaan waxaan taaganay odayaasha runtii yidhi ee go'aansaday ee yidhi somaliland waan aqoonsanay kolley waa intaan idinka filaynay oo maxaa ku dhahdaa oo dee waa wax idin saarnaa idinkana inaad magaranaysaa garta aanu leenahay inaad tidhaahdaan walaalayaal waad ku saxsan tihiin oo nacam waayo qofka walaalkaa hadduu idhaahdo walaalaanahay ood leedahay walaalkaa wanaag ama wuxuu habi ku yahay kuu samayn maayo dee walaaltinimadaasi ma garanayo wax lagu micneeyo laakiin walaalkaa waxa uu jecel yahay ayaa lala ogolaadaa la yidhaahdaa walaal ma waxaanad ku niyadsan tahay ilan walaal baad sheeganaysaa ma ogtahay ood leedahay walaalkaamarkaas aad walaalkaa aad soo dhaweysa ee jeclaata ee wuxuu ku niyadsan yahay aad u yeesho aadna waxba ku tari labadiinna waxbaad taraysaan marka waxaan leeyahay dee waad mahadsantihiin waana midaan idka sugaynayo dee maxaan ku idhaahdaayey dee alxamdulilah maanta had iyo jeerna waxaan idku qori doonaa dee ma garanaysaa taariikhaha somaliland meelaha qaarkood ayaan ku qori doonaa garanaysaa waayo waa dad garowsaday xaq ay somaliland leedahay marka dhammaanteed inta kalena dee madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta dee taladu siyaasadda soomaaliya ka goodana inkastoo inaan caawa halkan siyaasad u fadhin dee waxaan leeyahay war odayaashiiniibaa dee idin meesha idin keenay idin soo xulay waxay ogolaadeen somaliland odayaashu meel weyn bay uga jiraan hadalku oday idhaahdo runtii fadhigaa loo kaca dee idinkuna odayaashiina dee cumaamadda ha ka ridina cumaamadda waxajiyaan leenahay mahadsantahay aan dhinacan yaani saw soo noqdaanis waxaan doonaya inaan ku weydiiyo shafil waxay aqoonsatay somaliland bristolna waxa laga taagaa calankii somaliland baa laga taagay jimcihii adugu ma tegin bay ila tahay laakiin waad maqashay oo warka waad haysaa ka waran warka waan haya waana maqlay warka waa war adduunya wada hayso adduunyada dhan wada hayso intaanan kabtuna gudbina shafil iyo aqoonsiga shafil iyo bristol waxaan kaloo ku daran lahaa xusuus aan rabinaa in laawo xamsi hadalka hore ka dhawaajiya ee ah wuxuu ahaaye in walaalaheena koonfureed ay inoo maaratay inoo haneeyaan waxaa kaloo jirtaa dadka marka uu lahaa xamsi matalaba maaratay dad baa dadka qaar baa moodaya inintan xukuumadda soomaaliland intan xukuumadda uuna dadka cunaa hayso shacabka waxaan taa qofna aan ugu fikeri karin waxaad arki kartaa adduunka kaloo dhan yurub oo kale yurub cid baa joogta cunaa haysa imaaraadka yurub yani in adduunka dhan adduunka dhan waad aragta marka qof kasta caqlili wuu arkayaa in adduunka kale sida looga wada dabaaldegayo haddii laba odhan lahaaba shacabka reer somaliland madaxda u taliso 50% ama 40% waxay rabaan soomaaliya haddii laba odhan lahaa de adduunka kalea ka badan ingiriiska UK yurub meelahaasoo dhan baa ka badan tan kale soo noqonayaa go-aan shacab dhe hawa go-aan shacab waa muqadis waxaa tan kale soo noqonayaa shafiil iyo bristol shafiil iyo bristol maasha allah waxay sameeyaan hawl aada u culus waanata laga rabo reer london maanta looga fadhiya markaa london baa hadhay londonna insha allah way imanaysaa saan jecelahay laakiin waxay ahayd farxad se runtiya markaan maalintii laydhi shafiil baa aqoonsatay waxaan moodayba in aqoonsiga khalaas lagu duwayo qalinkii warqadina lasdhaafsado khalaas beber wogina dhamaaday ma garanaysaa calankii markii laga taagay somaliland bristolna ka war calankii somaliland markii bristol laga taagay de wuu qaadan waa yaabo kii baaba sareey kii somaliland baaba ka sareey kenaa sareeye waaya wuu qaada wax lee ma been baa xana mase meel calan meel yaro baagi ka yara taageeno markaa dee waa arkay meesha markii dambe waa inay arkay meel meeshii haydeen baarlamaanka miya golaha deegaanka laga taagay marka alxamdulilahi rabbi caalamiin waana maaratay waa iska arkaysaa qof wale wuu iska qof kasto caqli leh oo ilaahay maaratay caqli siiyey arkayaa maaratay inay soo socoto shalay shafiiloo daraadna bristol maalin dhowna maaratay london saasay ku dhamaanaysaa mafahmaysaa saxka waxaan waxaan odhan lahaa ku baraarujin lahaa dadka le somaliland maaratay maba waxaas hadda maba idhaahan inta badan laakiin waxaan ku baraarujinayaa odhan lahaa haloo soo kala dheereeya haloo tartimo dhe wanaagaa meesha ka dhacaya facebook baa yaala meel facebook hadda qofkii ugu horeeya dashabi baa ugu horeysa ku qoran yaa waa taariikh
شعبك سومالو ميرو بو جوجو دنيدا كا جوجو صغير او كبير 18 مي مانتا غادو وا فرحدا اسكر كا غادو سلاح مسايي اني خا مس سبحان دبالتا قبلوني مي ما كسوكش مي ما كسوكشاي صح مي ما كسوكش ود دبالتنا ابخيل مكا بلا وترا واحد سنا يابا كنت دبالتني حين كنت دبالتني صح هذا هدو سوشن كو يديني خويا ما دام عيسى شعب كهر سومالن يتين مي أقوين تهو قلب جودة كت على أمان سدا أقالي عيتها شعب كهر سومالن قيب كم دنا وحي أدبال دكتا أو ترى هذا وحن ما ننتي حشيش كوي حشيش كان غرورنا فكر كودي ويان لقوم ديدنا والو جرب تاجي وطت هر سومالن وحي نجم مدين قدرس يو شرف يو حي نجم مدين نجا فلقتين نجم بنا ها مرك هذا محي كل طيب الشعب كهر سومال لأن ساقو قد بلدقي الشعب كان يري مانتي حشيشك فالفكر كذا ذي أرت والله وفكر هذا أذك سأشرح سماح بيجي سؤال أنا معقولة أقول إذا قبل هذا إن صار وأقول طيب أحب كذا إن تد بدنا قد بلدقي ما أنت قشنك إن قصدي كان مقالين بدنا نهين وتدق بدن أو تدق على كتيبي ده كله أما الله أما سد حياة صوب حبة ده وابوه اللي كان الشيء جي ومد لقى حلا جب وادلي هاي بتاع ومد بقى قشن كده بعد تكتها إن واحد عمره اللي وانا إنه إنه كان كوار كله سد حفة صوب حياة من بكاميرا من صوب قاضي يعني كله وقف قشن كقاضي يعني بقول حافظ ده بنا كقاضي أيوم بقدوا حتى لو وقف قشن كقاضي بدنا إنه لا نقسم على جاها وأما ضد تقع يعني صرنا برين وشوش السمية بس كحدي لقوس بدلي ولو وحلو وح بين لو آخرين وحلا ذي وشعبك كمس إنه شعبك كمرد ما والله بس تحفظ قف قد يحتى قبل كسول قد يحتى مقالين بدن بحكي له سمعنا لقي قد بعد تيجي سلام تقارن إلى سعانات سلام تقارن أي ويد ويد يمر كل فرق بدن قد يحلى قد بعد تيجي يعني سمع لأن تفي عن كذا وين يبي دوله قد بعد تيجي يجي قد يحتى تها 18 مي تترك قبل نقص تشيلوا أنا كسحب على هاي وأنا بدي أشوفنا قد يحتى هميك سوي بتشوفنا قابط ودي سوي هل ليني تقولي ما أنا أذكر قف أنا قاعد أصحابي لو دبلتي صوتها حتى لو قدر هذا مسكين تحت هذا استعماله تقف دبلتي جيا وحفلة عيارية وموسيقى عيارية وفرحسن حتى هذا قش كان قرية تمشي تقول تتو قش كان قرص هذا واحد عقله واحد بوين سمك ما هو ده لندو نحتا بحكون قانا سامات قانا شيء هنا مسك هذا حنو مسك حنو قش oo ilmihii inay siirado qashin ka guri jirteen qashinkii uu qashin qashinkii uu qasada qofkan ku dabaaldegayo qofku dabaaldegayo waxa ka jiclaan laha intay oranaya maalinta dhaqan qashinka inay maalinka maamus badan ay ilaahadaan salaah ahaan maalintii midnimada Soomaaliya tan waxa inay taageer heli lahayd sax ka ma qashin ilaado taa ku dhawday taakiil laga taageersana ayaa qashinka loo gurin qadada ku dhara saaxiib ma saaxiibna hay maalinka soo kartana shaqaftanada aan soo weydarsano day maalinta aan ATM soo dhawday saaxiibna aad baan ku jecelnahay waan salaaxna xoodna taxi ku soo diray qornay maalinta qashinka way soo diraan oo maalinka mobilkii ma ku haya iyagana aan waxa diraa waxaan dhaqay xafladii way dhamaatay qashinka waa guraya kale qashinka gura marka kasta go fiican marka dadku is jecel yihiin meel lama kala jiraan laakiin waxa mudaa laba qof oo siyaasiyiin ah inay isticmaalayaan oo mudda qaran sidee tahay kibay hoggaaminayaan صح شاء الله رجينا تدكو ولاله ويبغى ده الشين هلا قلت شو شيء دبرين وش كل قوة ده دكين هاي مركا قوة كتران دونا أما تدك إن تقرنا عقل يلا إني تدكو تريان ونا كرة تريان واحد عم بتريان صح الجيز كافر كوا كنا ما تحبت واحد مين كحبت بس كده مش كان بحاله ده استعمال ومسكح مركا قوة كني تدك يدين تقرن دونا مسكح ده كده لا واحد في عروس سماية واحد برشاد كره جامية ملك رجية إن شاء الله تكون رجينا ها إن شاء الله أنا كنت سايس 60 درهم بنور رجيني نقول ترى عن أحمد يقول إيش أحمد هو أدي ضحك قبته أن أرتر أنت مركو شيء كذا ما أرتاي أنت واحد كستانر دين عقلك إيه مادنا واحد بس كذا خير هدو جمع شر بدار كيسا دم هذا دارك تدبي هذا كيسا ما في عندي عدة قشن ك سمايسا لبلاي هاي وما عندي قشن كنا عد كلامه ومواد سوماليلاند ومواد سببته اه ما
حاوجيسي سجل لفتجيسو وقصه حدا إن 18 ميت هاي وقصه حدا وقصه حدا موقتاعي هادونا هادو ده وح كل شيء جاي موادين هين 18 ميت وح بموجود هادين عيد كستو موادين أنا معارض ولا ده أو تاسيو ده وح كرا إن عند هرجيسو بقولي هيك هذا ركز قارن مالنت 18 هادو دونا بحنوس كقيلة مالس كفدي موقتاع حبا حبا وسكت كرت هادي مركز أنا قلت لي برضو ماركو وحنا نبغى أركيم أو كشيء يعني اسمه 18 كم بود بالدقة حدو قشين كم حدو قشين كد وضد كأوريو ته وحيان سبحي بالود بالدقة يسمع سبحي حدو قش كأوري قل كيدم بده أسكر تمارسها ومش والله سين دي فيني ووحشرة يعني دماها من فوق ما ملايا ده قفكم من حدو يسبع 18 كي كسر حداي هذا أنا ماركي إنه ميل وين جروا ما ملاريا، because أدو ده معارض وين هو فوقي هاي، ما لين كلوس ميسن لهاد ده. إيه سجل فتجي صورة ده وقصة قاعد مهورتين، أم بب بيشارة قصة قاعدة هذه هو، أم بحكو قصة درا، وحولي كتوس ياهم، إنه نميل كاتشرين، and رنتي and أنا وحابون أركي وmotivation وديريكلين، إن أي ده كريسو مالي لان. يستعلي هنا تشانش كده حيوي ودينو عبليهين مركا دتك قارقوا عليه ده دمانتو ماشي كوك كفتنتين لوك اللي تجي مودع مشان دتك واردة رسم مال أنا مال اشتران ما ودتك على ولا لا ودت واردة شوائح الوقرابه مالك سالس كده دبي مركا واحدة بقى إلا هذا هاي أنيقة ما بتشوف تبع هذي ما عندك خشين كده ده نتي ما وقصة حنا والصبحي ساق عمشين ندي فينا يو أنا قولي ما أركده هبي ما كوي این یه روی ایسه سعی هم وحن حسوس تا ان هستولها محمد موجل لیبان آله و سلام کلای تهای اصلا سعی کنن های تلو اینا گوشی وده چهل مرکان وحن لایه هو ولال ملا حسی بین وده چهل های این یه روی این ایسه سعی کنن های انت هستینا رنتی مال کلمه چرته و انت یه رسیاسته ولال حتی تهای سومالی لان عرف إلا عرف أنه وحصحنا صح وحي إنك قلتن إلى هاي إنك قلتن إنك باري إنن يا أبتيجي بين نهاي تضوضر دشاين نهاي يا صح إيه أنه قلت خياري رنتي أنه قلت إرسان إنه حدو سياسات يهاي رنتي أما ده وحي كله يتيرابة إدادك رنتي رير سومالي لانك أي إسكو حيان ولال سيدا إنه شالي تولي كون ساقال بخول كوبي ساقاشن كي مان تا قروح بدن لقصه ما يسنى قصه ما يسنى أنا ولا لقصه ما يسنى ما أنت أنا إنتي إن نجا قلدن وأنا صحنا ولا وايا رنتي هذي النقطة ما أنت الدنيا ده اللي تشوفه قري عدو حبكم مقاطه وحو حلوك على قاعدة وقلم صح ورولا على يال ما أنت إنما ذي إن يهبله إن تلقي تشوفه إنه يروبينه تشوفنا يروب قفك تشوفه واسك حروح دانو سمين كرا ورقف كاسا أباهن استقبل أيه هذا كتالي أنا كهاد لاي قيب تدلنيرته كارهان مكران ساتي عدانو نحي مكران سا سمالة يو نتوك ورولا ليال دلنير بينو نحي أضي ياليانة إن والين قف تنقار ليانو إن والين صح أن صحنو إنك عدلنيرا ور أنا جهال كيدني يقول شرتا ما إنا هو أضي سياسي أما ده أف محل هذا قاعن كديغل مسافر كديغل ومكران سا aniga oo dhalinyara oo xaabadii dabka lagu shiday iga dhigo future ka qoriya ay waxaan aaminsanahay ifi aakhirabu iseeji marka anigu waa inaan ka fikira inaan walaalkay Soomaaliland ra inaan ka hor imaado oo aan runtii maalinkan lahaa aan magaraasa wax kale u bedelo runtii waxaan leeyahay walaalayaal fikirkaas kulli dad ilaahay meesha ku noo ma beenonahay war Soomaaliland oo aan ka tagin ayaa ilaahay ina baday أين ننهي أهانا دونا أنت الدنيا ده ما أنت عين كلنا صح ورياني ده دنا جارا لي رنتي إن والين
إنك عدل نيرة هبل يدمره مجانا سا إنماوبا صح أفرد يك كعنون تشنو تشنو وده ياشي ني أبي ياشي يدد كي نقول ريا هداي وحقلدين ده بل إنك وانسلينا هاي مجانا سا عدل نيرتي باتين إنك على مستقبل كله إنه مجانا سا إنه صحنو وإنه سكتهنو وإنه محاك كره هداي عن ده مجانا سا أرن كا سا جاي نجا قلدن إيه مجانا سا ده سياسيين تاني هداي وحسكوا هيان أما سكله وحجران وارمشا أرنكو كقلدنيها أنو كصحن إنه توسينه تذكرير سمالان يريون وحي كويهن عن وذا هذا الك ويوح لنا عن وذا هذا لنا وأنا شينه صح يعني اسم غلان وار أنو مكرنا سايو وينو يرك على مكرنا مكرنا هينو بلسكوني معنا إن شاء الله وحن آمن سنة هذي نسكون إمتان وما درير سمالان هل كيدونا نجوا وكو مكرنا ساي أرنكو ده حل ونعكسن أو لين عوال بكو قلدان رنتي كقل مكرنا سا كقل عه أي كجارن؟ أي كجارن؟ مركان وحنا مسنا هاي، ورول على يال. أي مستحسن وحي إنك قلدن أو أي نمجرنسا وحسلام يلدقن. صح. هذا يتعي وحقوقك ترسنا ينا وححبان إنه شاكتو. إنه شاكتو. وواحد قرستها وقرستها بالين. مركان وحلايا. دلني يري ولي منا دلني يري. ورينا وعينو كك عن فردي. مستقبل كينا يعني ده مجرنسا وحبا إنه صو ودين. إن شاء الله وحرجيني حمسويني مسج حق قانون دونا إن شاء الله دونا إن شاء الله بسم الله الكريم حكم بدوني أنا قصة النقطة والبآدم بنبوري آدم أوكي ما كون كده خصنا أورك دنيا رض سمالني جيت نزوق باتي لما أنتي بقولنا يا أول خد أنا يرد سومال لين جود نتورك قبيارة ولا تكلم الديها سكوتة أنا صادق محاي دي كمل يلا دوني سنة خايب كشان حق قبيارة يو هنا قسم إنسان كهو أنا كإنسان قبيارة هل كان تعلية توضن كي تلولي وتحك تلا عدو علوسي أشكال كان قف با كبحي بلشو أما ببيرة حزبي
مقابل كذا مقبول إن أنا أنا تهجر ندر نليه تدر نهاي كوا قربها كنول يكوا قدر كنول بقى إن قف ورب أو استعمال أرجع أحضر نهاي بعيش هبل هبل يا إن ما تقنع بحال وسر أو بالمان كان كشر أو منستر ها هذا وزير كان بيكو دوني ها هذا بدأ بينا كل يصدق بيل بيل استعماله إن ورب ولا جم قال أرجع بيل أما قبيل ما يجلس سوى شيء كده إن ما تقنع بحال وسر تصل الجينيش لا بحرام لا بحرام ما يحال وسر ولا يرش قلق halaga mamnuuco ama wasiir iyo wasiirada halaga cusilo jir taalay gibso qof aan qof loo maro dariga qabyaalada sax mid ka inay ogaadaan qabyaaladu waxay ku siinaysaa iskaayir qabyaaladu inay adiga dadkii kaala hadho oo bulshadii kaala hadho oo qodad kugu rido oo xanuun gooni kugu rido qabyaaladu waxay ka bilaabataa marka ka bilaabaysaa tusha ka bilaabaysaa sida u soo socoto ayay ku socodaysaa halkaa ilaa ay ku tiraahdo walaalkaas ku baahmatiidi halkii kal qaad qaadaysaa ama qasbaxda baahdeeda ma ku qoray kan reer halban marka sidii uu axmed u sheegay in baash xeel laga sameeyo oo aad iyo aad cid alle cid isticmaasha ariyadaas noocaas ah in ma taqaan la joojiyo talabaadanka dunida ku darraxbeen media media ku hadla afka soomaaliga yey bonbon aan ku soomaaliga waxa rajeynaya ama ka codsanaya in ay joojiyaan waxyaabaha lagu soo qoreyo ama tv-yada haato ama maleegyada haato ariyada qabyaalada waxaad arkaysaa websitedan oo ku soo qoraya beesha hebel hebel oo sidaas saastay war wanaag aynu sheegno dadka aynu gaarsiin wax fiican inaan gaarsiin dib iyo mataqaanaya sida haddaad aragto ku dhaada inuu ninkani qabiil uu sheegay magac qabiil uu sheegay ha faafin iska xidhaajaha gudbin isagoo meesha doona ha geysto marka waxay ka bilaaban kartaa qabyaalada tirtirkeeda lambar one waa media oo yareeya qabyaalada isticmaalkooda lambar two shacabkii oo haddii aad kan qof qabiil isticmaalaya loo baneeyo marka dadku shirka isku dubnaadaan qabyaalada hala yareeyo wixii isticmaalaya waan ogna kale waa waqti bay qaadanaysaa laakiin in saa loo yaraan jiraan aadan ahaan horse qabyaaladu sheekadeeda aad bay u dheertay waxaan doonayaana mar kale inaan casuubin qabyaalada laftigeeda aan qaadanin waa qaadanaysa in badan bay qaadanaysaa marka waxay halkaasan kusoo dhaafaya waxaan doonayaa inaan weydiiyo ururka Somaliland Youth Network maxaa ugu tala gashan maxaa idin tala ah xagga u socotaan bal noo yar faahfaahiya ururkan dhalinyarta ee magaciisa yahay Somaliland Youth Network waxa weeyaan waa urur ku salaysan rabitaanka iyo magaranaysaayay arinta dhalinyartu iyagu halkay bulshada kaga jiraan in qofka dhalinyarta horta istareemo inuu isagu yahay maxaa ku raahdayay hubka u qaalisan ee umad yeelan karto oo ah runtii inuu dareemo inuu isagu mustaqbalka leeyahay inuu isagu yahay kan magaranaysaayay arin kasta oo la eego dhinac kasta oo la eego bulshooyinka adduunka dhalinyartu waxa weeyaan waa asadka u qaalisan ee uu dalyeelan karo marka hadaba anagu haddaan nahay dhalinyartii waa inaanu samaysanaa bal meel aan isku hubsano oo aan isku wareysano oo na kulmin karta inkastoo ay jiraan magarasa ururasaasi haddana dee qof walba bal in magaranaysaa halka uu joogo iska abaabulo aakhiratanka waxaanu gaari doonaa heer magaranaysaa beritoole talada dalka anaga gacanta noo soo galaysaa doonleen haddaba haddaanay dhalinyartii isba sii wareysan hadhow waxa nagu dhici kara tafaraaro marka aan waxaan aaminsanahay in maxaa ku dhacday ay halkani tahay meel aan rabno inaan unug wanaagsan ka birino bal axmedna waxaan odhan doona dee isaguna axmed adiga laftigaagu waxaan malayaa inaad ururka laftigiisa ka mid tahay runtii ilaa miidiyuhun naga maqnayn runtii Somaliland Youth Network wax kale uma taagna markii aanu urur dhalinyar ahaan dumar iyo ragba la eegay baahi khasaan qurbaha magan eegnay baahi noo gaar ah reer Soomaaliland dhan sida dadka reer Soomaaliland ee soo tahriibaya markii ugu horeysay shaqaas ka timid laba markii dambe dhalinyarada wadankii jooga xukuumadda xaq u lahayd sidee wax loo qaban karaa si dhalinyarada waalan ee maskaxda ka waalan ee wadada wareegaysa si wax loo qaban karaa baahiyadii baa nagu batay dhinac kasta markaan eegnay xiriirkoogii markaa maxaanu sidee sidee hadaba dhalinyarada reer Soomaaliland ee wadankii jooga wax loo qaban karaa ee ruti meel kasta ay joogaan nambarka kamid ah reer ururkani waxay isku dayeen in discussion far badan ay sameeyaan runtii wax badan oo ka soo baxeen wax kalena uma taagna waa wax qabadka dhalinyarada maadaama aan nahay laf dhabartii aan awoodiina leenahay
وحين دباور كي أديك هايست مستقبل كدوك سوقي هاي سداس صحة وحقوق من كرتار دلني يردي ودن كشوكتي كو حقا شوكتبة كده ما حسكب لعنة إن القوة ودن كنشوك نور تسكو حنا رنتي وانو سكو حناي إن هوشي دون نسق ملف عم بمرسا وحقبت ككو بعد نوحيان كو ودن كشوك سوين حقوق قبل الحين يعني رنتي دي حاجة لو مسكوا بكر وقت وين نوير يعني ملايا مركل إن خلينا إن شاء الله سبع سبع الله الله سبحانه هذا كل جنبه مهتمين وين كم هاد علني يا سيد غرحة بضن لا إيه صعب كشان حركن سمعنا لنجد أبوك thank you very much أناليسا أبو المحسن تاعي وياه أنت سين كسر قبل قبلين إن برمامش كان من طلية شيء أروح كردن يرد سمعنا لنجد أبوك عن كهليني 18 ماي يو أحياء وكلف ربضن وحن حركن قبل هاد علني محمد ياري وحق فرصة مضيف فديا ما حد ملح تفيق أو سوون حركن نشوف يو مرتدى ده قبل ده وحن يديك جت سجية أنت إن هو ده دبوك المدونه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.